halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne waa warkeeni labaad ee ninka oromka ah ee burka u tuura reeraha xabuusheed ee Abi Axmed oo waayahan balagu raad qaaday ciidda Soomaali Galbeed ayaa gadiidkii maanta ay soo galoobay meel shini lagu riday oo ku taala deegaanka Tulli Guuleed ninkan oo daba ambuulaa wiilka ay jaalka yihiin Mustafa Cabjar ayaa la arkay isaga oo isqondhinaya meel rais leh oo tigaadu fuftay isla mar ahaantaana ku daansha daanshoonaya duxooyinka halkaas yaalla Abi Axmed oo meesha hadal ka shubay ayaa sheegay in deegaanka Soomaalidu uu yahay mid ku jira sareeda adduun isla markaana uu lugaha la galay baraare iyo ladnaan wuxuu sheegay in halkan ay ka faarfaareen beero lagu abqaalay qamandi iyo waxoogay heeda kuwaas oo ciyoona la goosan doono wuxuu sheegay in la sii wadi doono horumarka halkan laga wado iyada oo la garabsanayo dadka deegaanka ninkan oo dabka ka baxayo qabtaladii kale ee Itoobiya ayaa lagu soo waramaya inuu haatan damooday sida riyo jigjiga maadaama uu Soomaalida ku arkay kooxo aan wadin dagaal iyo xasarad isaga oo maalinkii yimaadaba lagu soo fanaasiyay ceelka jigjiga oo malaha danaagila wax ugu qabatay iyaguna wararka ka imaanaya sidan iyo dalka Liibiya ayaa sheegaya inay shuf beeleen dar doobad iyo tacabir doon ahaa oo ku sugnaa xaaxiga badda u dhaxaysa Talyaaniga iyo dalka Liibiya dadkan oo gamaadooda loo joogay ayaa tiradooda lagu sheegay 15 qof waxaana lagu soo waramayaa inay u qurbaxeen kadib markii uu magafa xamaysanay qori xorad ah oo hulaaq ayaa ku dhex tuuray huurigii ay saarnaayeen magafaha duulka tacabir doonka dabka qabasiyay ayaa la sheegay inuu ka weeraray waxoogii taanooyinka ahaa ee sida baad aan looga laba guraayay dadkan ay u bidhaantay bugaanbuurta qaarada Yurub waxaa la sheegay intaasi soo duduucday in majaas ay ku leedaan dadkii u sii jeeday sidan iyo bugaanbuurta beesha Yurub lama sheegin cidaha ay taxdhigaan duulka shuf beelay balse reeraha Soomaali la yidhi ayaa ka mid ah darka cagaha wax laga geliyay ee suudalka ku mara lama deegaanka Liibiya wariyalkaad nagala socotaan waa Taar TV isaguna daawadayaal duqa lafaha gudahooda ayna Baydhan oo waayahan bajaruhu ku xumaa ayaa sheegay in tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin uu noqday mid alamtaran ah xataa soo dhaafay wuxuu sheegay in ninkani uu dhalaan noolba ku toodhoonayo adeegsiga dhira dhabatada waxaynabta iyo dhukaashi la dhacrooriyo wuxuu sheegay in Moscow ayaa maamudayso tiileedii lahaa taa aawadeedna ay reer bogox la gudboon tahay inay fadhiga ka kacaan wuxuu sheegay in tan ay u fooleg tahay wixii ka dhacay magaalada Hiroshima taasoo la qabasiyay qunbulo dhira dhabata wuxuu sheegay in waxa Ukraine ka socda ay saleelo yihiin balse ay ka sii daran tahay arrimaha isla gaabinayo tumaalkan aan jeexjeexin ee Vladimir Putin iyaguna wararka naga soo gaaraya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in dhababta loo jiiday margoogihii uu ka soo dhurmi jiray wadaadkii soo xabadritay Xasan Daahir Aweys duqan oo in dhawaalaba afka ka shubayay hadallo tabaatiiga ayaa la sheegay in iminka buuxsin lagu gooyay degaladii uu wax ka daldali jiray dowladda Soomaaliya oo dhararahan bacagagsanaysay wixii ura kooxda Al-Shabaab ayaa Xasan Daahir Aweys ka xidhay aleenkii uu wax ka soo gudbin jiray iyada oo guxushaagan lagu eedeeyay inuu si toosa taageero u taartay ururka Al-Shabaab ninkan oo ciyoon laga gaban waray wiil uu dhalay oo dhalada ay ka wareemeen fiidmeeraha reeraha Maraykan ayaa sheegay inuu Al-Shabaab la safan yahay hadalkan ayaa soo waldaamiyay qeylo ka soo yeedhay dadkii wax ka dhageysanayay kuwaasoo dowladda ka dacwiyay waxaa la sheegay in duqanaan la dhooxiyeen balse laga sheelay oo keliya foonyihii uu wax ku baahin jiray Xasan Daahir Aweys ayaa lagu xasuustaa dagaaladii ay maryaha dhiigga leh kala furteen Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxaana uu haatan u muuqdaa mid raadkiisa gadaal u raacay tiyo waayahan bal arkayay odaygan oo la yooyotamaya dar uu awoow noqon karo si kasta ay ahaataba Xasan Daahir Aweys oo ood rogo lagu horgooyay mareegihiisi ayaan hadda kadib laga maqli doonin dabuub dambe iyo muuqaalo uu ka soo muuqan doono wararka kale aanu idiin hayno waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo tan iyo intii uu wambarka fuulay kubku boodhla ahaa ayaa lagu soo waramayaa inuu ka labaad isu dhigay docdan iyo reeraha Uganda ninkan oo dalka Soomaaliya geliyay dirir ka dhana ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inuu Kambale u tegay si uu gamasi iyo gaashaan uga soo baryo duqa jilba haysta Yoweri Museveni xukuumadda Uganda oo ka mid ah dalalka ay bidoodku ka joogaan Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay ciyoon ku yabooday qorqor rasaasa iyo armi jaba-jaba oo la siinayo xukuumadda aan tamarta badan haynin ee ceelka xamar sida la sheegayo waxaa la joogaa xilligii la kala gudoomin lahaa deeqda ay Kambale kula itaalayso Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa la warinayaa inuu sii wadi doono howlihiisan qaadan ururinta isaga oo dhulka oo dhan ka baadi goobi doona dabiya baaruud hadba waxa uu heli karo si kastaba ha ahaatee dagaalkan uu Xasan Sheikh Maxamuud la galay ururka Al-Shabaab ayaa ahaa mid dani badaya waxaana lagu soo waramayaa inuu noqday mid kasina ballaaran sidii la moodayay taasoo soo waldaamisay in geesaha dhan iyo weliba afarta beenajo laga raadiyo teeri iyo gaalays iyo wax kasta oo la iskaga rabi karo duulkan calalka madow ee Al-Shabaab
isaguna daawadayaal wadaadka qumanihiisa qoorta loo geliyay iyo magiciisa la yidhi Xasaan Xuseen ayaa sheegay kol labaadna dalluunta kaga daba tagay wadaadkii ciyoona laystay Yuusuf Al-Qardaawi. Sheikh Xasaan ayaa sheegay in Yuusuf Al-Qardaawi uu ahaa Ibliis falan oo eebba dhaafiya carreedeg. Wuxuu sheegay in duqaasi ahaa mid muska dhayda ka dhigay ahabta Islaamkana aan ku soo dhawaan. Wuxuu sheegay inuu gosha iyo laabtaba ka farxay kolkii lagu soo waramay wadaadkii reer Masar. Wuxuu sheegay in laga muujiyey Yuusuf Al-Qardaawi calaamad iyo qallad, isla jeerkaasna uu biddiisa la kufay tiro saddex jeer ah, taasina ay tahay astaan ka mid ah kuwa lagu soo layo naarta jahannaba. Wuxuu sheegay in ninkii duqaas eebbe u tooga uu isaguna la mid yahay. Wuxuu sheegay inay jiraan dar kale oo iyaguna la caynada Yuusuf Al-Qardaawi, kuwaasa ku nool carreedeg. Xasaan oo foolkiisa laga arkayay siduu ugu riyaaqay geerida wadaadkii galbaday ayaa sheegay in Yuusuf Al-Qardaawi aanu bogcad ku lahayn jannada, maadaama oo uu ahaa nin ku kacay wax weeba diiday. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ninka magiciisa la yidhi Axmed Macalin Fiqi oo cawadi xalay ahayd ka baanayay madal lagu gardaadinayay dhigana lagu xardhay sooyaalka hoobalkii weynaa ee Maxamed Mooga Liibaan Baban ayaa sheegay in Soomaalilan ay hayso dhabihii ay ahayd xukuumaddii laga garoonaaday ee nabad iyo nolol. Wuxuu sheegay in farmaajo laga raacay laba gu oo barkinta sii dheeraystay, taasoo soo waldaamisay in soodhka loo qaato islamarkaana la beegsado waabihii uu beerdhigaalaynayay. Wuxuu sheegay in Soomaalidu ay tahay qolyo keena diid ah oo aan qaadan xarig loocan iyo xaajo tuur leh. Hawshay noo taalay waxa weeye muddada xileedkii madaxweynaha oo dhammaaday in markaa muddo xileed la kordhiyo. Laba, golaha guurtida isla muddo xileedkiisii wuu dhammaaday, wuu dhammaanayaa. Wax yar baa ka hadhay inaynu iyadana madaxweynuhu soo qoray codsigii kordhintee labadaba iyadana way nuucdayna waayahay. Sidaa u kala horreeyaanna way buu kala horreeyay. Wuxuu sheegay in madaxweyne Muuse Biixa Cabdi uu isaguna dabada hayo raadadkii farmaajo arraxda kaga jabay. Wuxuu sheegay in aan looga dul yeelan doonin inuu samaysto wixii ay shalay raga dagaalameen. Wuxuu sheegay in Soomaalilan ay u kaceen barbaaro iyo dhallinyaro dhiiran oo gaashaan iyo weliba gabas maqaadi kara, sidoo kalena dagaalo hudin kara. Axmed Macalin Fiiqe oo hadalkiisa sii watay ayaa si weyn ammaan u huwiyey hoobalkii xalay la soo hadal qaaday ee Maxamed Mooga Liibaan, kaas oo ku sifeeyey halyay geelamay dharaar loo gaajo qabay. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda madaxweyne Biixi ayaan ka halcelin isku dirka uu wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ka dhex wado bulshada Soomaalilan, kaasoo ugu toogahaya in la isku dudaragto, isla jeerkaasna uu dabka oomaaro magaalooyinka waaweyn ee Soomaalilan si la mid a belada ka aad u dhabaysa koonfurta Soomaaliya. Ma tahay qurbajoog? Hadday ha tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy si fudud u dir adigoo adeegsanaya abka ama webka Transfer Galaxy. Dir waqtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga, ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horreysa waa kuu firi ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guuleysa 250 euro. Warkeena saddexaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warran, waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulanti. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.